أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. وإن سلام يا درمان ومدى برنامجيه وكحرم وانه أمام مليون حنك عشرين يا مسجو يدقر الله وضعه عافمات مسجو يدقر بانك عشرين يا أنك درس ضي مرب إيوه سليد معصر. بسم الله عاد إيه عندي سلام يا من سلامك بعدي هرتوا سوق بيستي تبعها سليد مرصدي وإذا صار رقي تبعها صار رقي وحنا ديونك صار فريستي إنا وحيدين شابه وحدن تكو جشرتو أنا جرا دن تيجو جشرتي أنا برفون كان وحي يسو ديفتي قبل لي هذا فتحية. Thank you فتحية بلالا. Thank you. And قبل بقى يقول تري إن هبلايا هبلا قبل كلا يقول تري بيتري ما مليون عبور بان وقصو دي بي UK مكسو قاري ما إيه مسو قاري لا إيه مكين ما يبوا اللي وأعود دارينا ما يبي ولا إلّا بلا كل أي مكان كبر داس عن بركة always وحيل إسيو هذه اللي يجو كانوا رئيس صدره وشجع ما تعلينا قريه أنا كبر داس عن بركة تري ما مليون بن عن بركة صدره من لو جي وفوسي ديبي عن بركة مع عن بدن اللي أي مكان لكن وان كعبة من إسيس كسوق عاد لكن يمسو كارين كو أنا وحان ربع أنا الذين كغش كيو أو رنتو طهاي أنا وح بدن بان وحان رادين عي أنا الحق هلو أنا رايد الله هاي هلو أنا وح يقول ردي حنون أو أه عيل اللي يري هذا يقول ردي وح أن كره دنيا حتى قروشيو حتى أهل وناكسرو إلها دي حتى وحلقو قبل ماي وح صاري مهلين وح دعدي مركا إن أنا أنو مركي دم بهرت كسمايو الله وحن ويدي سنة إنه كسمايو بلاليو وبراريو وبرواقه لان مقالها دان أدعيو وحن أدعي وناقدت مقالها استجني أي كيستين حيالة فربضاً بان السوشيال ميديا انتان كتشري ام كعباني ان مريران تايد ديباتدي اسو قارتي باي اهايد وان اهد وعباني وحين لايقا قفتو ما اهاني ان حتى قرمشي ان هلو تاسوا واي مذوحي اهايد ويل كايقا ان ننكي انو خلدامي انيقي ويل كايقا با oo xaalka yar oo 10 kun la siiyay magtayadiina aan raadinayay ayadana waa waayay ee mid waxay ahayd ninkii Afrika aan ka keenay ee anigu America aan geeyay ee aan cabta ku sheeganayay ayadana waa waayay wax garowshiya waa ka waayay mid waxa weeyaan dhalkii aabahay oo aan waadawayta ka hadlayay ayagana suuq waa ka waayay mid waxay ahayd hooyaday xool xalkeedii aan la dhaxlaynin oo dad iska cuno ya oo la ii soo sheegay in gurigaas kirada laga qaato gabdhaha ilmo macalinta ma dheera walaalahay hooyaday dhashay inay ku takrifushaan oo qofkay rabaan ay siiyaan oo midii ugu dambeysay la siiyay wiil ina Cabdinaasir ina Cabdinaasir xoolahan waxba kuma leh gabar walbana xoolay haysataa xoolaha iyagu ay leeyihiin bay siin lahaayeen laakiin xoolahan ama gurigan waa dhaxal xoolihii san inay bixiyaan waa xaaraan laakiin ayaga ku takrifashay ayagiina wax ka qabanayay malahan
Okay. Waa kala qaadaya, labaan u kala qaadaya. Mid waa wixii iga maqan aniga, midna waa dhibaatada aniga ii gaartay. Horta aniga wixii iga maqan qof dambe oo aan u raacanayo ama qof dambe oo aan u waxaynayo ama qof dambe aan u sheegayo oo intii hore ka dambaysa, xisaab Allaah baan ku biirsaday. Soo qaad dambe aan soo qaadayana malahan. Maxaan ku kaaftoomay talo aan faraha uga qaaday awal buwaanii ka laalaaday? Maxaan waa hore Ilaahay ugu dayn waayey? Waxa aan uga laalaaday, waxaan u daayey oo aan laalaadsigooda iska daayey, horta hore afarta gees oo adduunka marka lagaa caayo, lagaa xumeeyo, lagaa dulmo, lagaa dhibaateeyo, lagu aflagaadeeyo, lagu ilhaameeyo, wax lagu dhaho aadan ahayn, sometimes waa rumaysataa. Anigu horta Kismaayaan ku soo caafimaada. Hal wax baa ii haray, waxaasina kama hor dhacayo. Maalintaan soo arko, waxaas waa laga yaabaa in aan fantashiru fil ardi inaan dhaho oo inaan xataa meeshii aan rabo aan abaari karo ama aadi karo baan aaminsanahay. Aniga horta hore dadka iigu xiga ama tolka ila ah baa i dhibaateeyey. Yaraantaydina ayaga i dhibaateeyey, weynaantaydii markaan dhibaatadeeda sheegtayna wixii i dhibaateeyey ayaga ahaayeen oo i aflagaadeeyey. Wixii wax ii aflagaadeeyey iga celin waayeen ayaga ahaayeen. Wixii xaqa aan ku lahaa iga celin waayeen ayaga ahaayeen. Wixii dadka warxumarta shiilka u sheegay oo waalida koobka u dhiibay oo stikerka igu dhajiyo i ilhaameeyeen reerahayaga ahaayeen. Reerahayaga markaa leeyahay waa reerkan reer Bicdiha u dhaho anigu aan ka dhashay. Intii arintayda gacanta ku dhigtay weeye, kulligoodana ma wada ahan, qaar aan sheekadeeda waxba ka gelin baa jirta, laakiin majoritygooda ayay u badnaayeen. Anigu marka wixii aan qabay oo dhan waan ka kaaftoomay. Aniga niman ogaadeen ah oo dhalasho ogaadeen ah, oo aniga kuwaan reer Bicdiyahaniga iyaguna ilmo adeer baana mid aniga calool igala soo baxay kuma jiro. Laakiin ehel aan nahay oo magacaas maantayta kabla lex aan wadaagno oo macquul ah oo wax bartay oo cilmi taqaanayta caqli leh oo wanaagsan baa aniga waxaan arkay ikaraamaynaya, oo inaan gabar ahay iyo waxaan ahay itusay, gabdhuhuna waxay u baahan yihiin dadkoodu inay qiimeeyaan. Ha, haddaad weydid marka in adeerka oo ku xumeynayay oo ku caayayay oo dadka kugu dirayay oo ku aflagaadeynayay oo ku fogeynayay waxaad ahayn kaa dhigayay, Ilaahay uu ku siiyay in adeerka oo kuu hiilinaya oo ku garab istaagan oo kule maalin walbaba ku ammaanayo, walaashay waasaan, walaale macaan, walaale saar igu haya aan arkay, horta waan biskoodi. Maalin walbana inaan wax tagay aan tiigsimaadayana waan ka dallacayo, waan iska daayay. Sababtaan isaga daayayna waxa weeye, mar haddaaban helay ehelkaygii oo i ammaanaya, maalmihii hore waxay igu noqotay inaan dhagahayga maanaan waalan, dhagahayga maqal, inaan dhagahayga farafareeyo baan keena. Waxaas waxa weeyaan wax aan weligay aniga laygu oran jiray, lay dhibaateyn jiray maahayna, waa wax intaan baraha bulshada soo galay, laygu aflagaadeeyey baan la xanuunsaday. Xanuunkuna ciilku xanuunku ka mid yahay. Haddaad maqashid xanuun, hargabkuna waa xanuun, ciilkuna waa xanuun, labaduna waa laba qof oo wax ku dhaca oo fayras ah weeyaan. Fayrasku ciilku waa fayras, hargabkuna waa fayras, xanuun kastoo dadka ku dhaca bini'aadamna waa fayras. Waa ka biskooday oo alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Maantayta waxaan aaminsanahay in aan ehel leeyahay, ehelkayguna aysan kala xigsanaynin oo aana dhahayn oo kana ixiga oo kana ixiga aana dhahaynin. Okay. Dumarka waa iska dumar, waxba kama soo qaado. Laakiin ragga tolkay ah, waxaad iigu talagasheen Ilaahay igama dhiganin. Aniguna waan kaaftoomay oo waxaan isfaraha ka qaaday inaan cid dhexal weydiiyo, in aan cid mataqaanaayeyto xoolaa iga maqan dhaho, inaan dhaho waxbaa la ii geystay oo magbaa iga maqan. Because Allaah wuxuu og yahay, Allaah baan ku xawili. Because waan ka hadlay, waxna waa laga qaban waayey. Awood aan leeyahay oo ugu qaadanayana ma jirto, laakiin awoodda Ilaahay baan taagsaday. Taas waa tii adduunyada iga maqan aan lahaa.
مدي أنا بعد الجرين يسمر والبابا قعشتنا إلهي كوا قعشت إذا بقي أو إلما أذاه رضي يا إلهي السي إلهي وحن كبري إنا واحد دونك إلهي إذا تسلم الدنيا آخرة آخرة أتشنا قشان الدنيا اللي بنتان تاسنا أنا وان كتجي وحويان تتكا قد نعكرا ننيو كورني بنكا حيا قفل بنا وحو أسو آمن سنيهي ها آمن سنادو قفل بنا وحد أغاتان وحو يهي بويها أم حلها هايو أم حورها هايستو أم علمي هلا هذا أم ها عقل بنا هذا قفل بنا وحو يهي إلهي با السمي وحكا بدلي كرار مجرتو أنا قو مركا وحي هوري أودان وانكتي وانتي قال كعيان شوغا قال كعي اسك ما صعدو ما نعرف ماضي تيار ذا هيقا سان رعاب دنت إذا أنصعدا حتى هذا ما أنت هلك أنك حناقه ديارة ما الرعية قروا أنت جاي عيل كهودا صر رعية سوى وحي أن قبي رهاب ما مقشين قف كاسو إسكلين قرين يا ما مقشين ودن كان وحان أسوء آلي ما أنت عن قال كعي إيماني إيمان حتى والنهاية وسوء مش قيناي بعبا يقول حرني أنا قدام دم... أنت لو كنت لا حمر هذا تبتد ها حمر بنتد وكان ولا لا بتشيران كنا قل كسم أي هذا تبتد ها ضدكو إنه أدون كان إلهي ليه كون كان وحيستي ضد كان أبورتي لو كان أبورتي على داني أنا بدهم إلهي ليه جيردي النورشن إلهي ليه وإلو بين وحبي كوكو قريان واحد كوكو قريسان وخطئ معي أنا وحن آمن سنهي دقرت أسان قال قال قعيلة إيك يا وقدر ما تعنى لقيك أنا وعسريه أن قربت عنى لقيك أنا وأكسر أنا سحده وقعف ماذا لقي سحده أو ترك سنة ذكنا إلهي بقيك أنا سو واحد ذنك إذ أود وهي سال إيه قفة ذنك وحكة وحين قتالنا ما شفته لكن وحشيك أم بالله ذنك وحين إيه عذر من اللوري قتال تحسنا قفنا وشوشي ماي وحي أن قبيو بن أنا وصو مالي سنة كان إلهي كاري بام هذا إسكاله انتي ميل لغا بقاهي امي سانقرو وفردية قال كعي ميلا كاش على مجرنا اماده واه امت حدا نواك نواسو الله ابتي حدا نوانيقا واتشوغا لباتنكم عرق ان الحمد لله رب العالمين دان كل انتنا قال كعي محمي ساعده يدي بارماتي هدان كل نوال هذا قال كعي محمي واك نواتشوغا تاس نواتاس لكن الهي وحا متقعنا ايهتو aan ugu mar walba adoonkiis inaan hay aan ku qiraya waxaan la kali jiray inay ciil ahay cudur ciil ka xun adoonka inuu si jirinay qof kasto ciil qabowna kaaftoon ka badso hadii ilaahay dad kale ku soo diro anigu dad badan baa wax u qabtaa dad badan waxba ii qabtaan dad badan baa jecel dad badan baa naceeb dad badan baa wax igu naceebeen xataa aqoonin waxaasoo dhan waxa ka wanaagsan أنا غمان تيتو كسماي إلهي مركو إجينا إنه محن أوجي دي يا مركو إلهي كسماي إجينا إنه إلهي مين أوجي دي ماشان كسو داوبي كسو حتى إسكين كي جا إسكو بدلي الحمد لله إله وضام هذا إسكال إن ولا على هيجا إجرب استاجي إيه هي اللي إجرب كي جا استاجي ولا على ماذا إتصي عذران قومي أوين لكن إلهي بقى يصدري عذر إيه لقى إيه لدهار قبي دمر رأيك بداوين كرينين دمر بدان وهيستي ويقرب استاقن ويتشعل ويهي ليا وإله اللوان هيستي لكن داودي رقبا يهي إنن رقا إدوه مليون واقسي مليون واقبر في عرب مليون صار أي شيء مليون كان يفتو بنسي مليون إلا إدوه بان آد وفرح سنة وانا هلا marka alxamdulillaahi rabbil aalamiin waxaan intaan idin ku soo gudbinayaa inaan ka hadlo farxadayda iyo inaan kaaftoomay oo aan maalin walbaba sheego qof aan wax ku leeyahay ninkaan wax ku leeyahay wuu is ogyahay
dadka kale waxa kulanay way ogihiin ilaahay waa noo booga dhayay alxamdulillaahi waxaan soo arkay waxaan soo marayba maanta waa ka noolahay wixii isoo gaaray waa qadarullaah ilaahay waa iga buskeeyey walaalaha i jecelba ilaahay ii geeyey waan buskooday alxamdulillaahi rabbilcaalamiin inaan nina ninkaa xiginin ogaada qofkii alla kuu hagaajiyo oo walaalkaay inaad alxamdulillaahi rabbilcaalamiin ku tirahdid ogow qof walbow qabiilkaa iyo waxaa layska dhaadhicinayo la isu sheegayana qof walba waxaad ogaataa qofkii qof aadan ka filayninba in ilaahay kuu soo diraayo ood ku buskoonaysa oo kuu hiilinaayo oo ciilkaa abinaayo marka alxamdulillaahi rabbilcaalamiin wiilashaas ilaahay khayra siiyo inta dhalinyaraa oo ijecel oo isaboodgaraysa rag iyo dumarbaana ilaahay khayr haydin siiyo inta dad waaweyna oo isaboodgaraysa oo ijecelna ilaahay khayr ha siiyo inta rag iyo inta dumaro i caawiso oo igarab istaagto oo cood iyo caqliba igu caawisana ilaahay khayr ha siiyo aniguse waan ka buskooday ciilkii hadduu kufsi ahaa waxyarbaa ii haray waxaas yarna meeshaan kaga buskoonayo ilaahay baa gacanta iigu haya ilaahayga weyn oo caadilka ayaa gacanta iigu haya wax yar oo minor ah oo laga yaabo aragti wax aragti intaan arko aan ka tago inay noqoto taasna ilaahay baa gacantiisa ku haysta waana isiin karaa ilaahay waxba lama ahan waana maama maliyuna gabdhaha maanta baraha bulshada lagu ceyrceysanayo way ku macaan yihiin in la celceysado waxay ugu macaan yihiin gabdhanimo ama ragannimo ama dadnimo waxaan ku qaban weynay qofnimo kuma qaban karno waxaa gabdhaha soomaaliyeed ka khaldan inaadan wax aad ku qaban weydid dad idinkoo gabdho idinkoo wada ah ama dumar wada ah aad ku qaban weyday inaadan individual aadan waxba ku qabanaynin inaan qabiilna wax kuu taraynin marka inay gabar walbaba derbigu soo celiyo anigu aad baan ugu faraxsanaha ha laydinla boodboodo ha layda ceyrsado qof walbana baagaroonkiisa ha la keeno aniga baagaroon baa layga soo waayay waxaa layga keeno anaaba isku fayay anaaba inta badeel isu qaatay badhafdhe baalaha iska rifay gabar walbaba baagaroonkeeda iyadoo nin ku dhegan yahay iyadoo meel ka qudbaynaysa iyadoo keer taagan gabar walba waxay ahaan jirtay dadkan wada suuska ah waa idin soo gureen suusku raashinkuu galaa bariiskuu galaa burkuu galaa masgaduu galaa bari yuno waxbuu saas u xunuushaa soomaali waa suus wax allaaliya waxa aada leedahayoo bare bulsho maalin soo galayna waa keenayaan inkasto aalada technologiga waa wada barteen marka gabar walba waxaad ogaataa shal haddaa isxariifinaysa maanta dhiiqaad lugaha kula jirtaa mustafa caaji ismaaciil baa wuxuu yiri qoluu doonaba ha u wadee dadku doonaba ha u wadee dadkooda waala dhegaystuu yiri soomaali baa jirta dad madaxweyneyaashooda waala dhegaystaba soomaali baa jirta maalow dhiiqaa lagaa kula jirtaa madaxweyne soomaaliyeed maha ninka yiri dhiiqaa lagaa kula jirtaa soomaali marka waxa waalida loo sheegayaana dadka loo wada waalayaana qofka wuxuu qabo markuu sii daayay waa waalantahay soomaalidu dhahaan annaga hadalna haddii annagana loo wadayna anagu waxaan qabnay baan la haysan weyne baan ka hadalna laakiin waxaasoo dhan way dhammaata alxamdulillah qof kastoona ogow waa buskoonaysaa maalin iska sabur maxaa ku sabraysaa marka ina aamustaa maya ee dan baa ku samrinaysaa adoon hadlaya xataa baa samraysaa imisaan hadlayay waa ku caafimaaday laakiin waxba kuma helinin xoolahaygii xaqaygii bahalkaygii midna ma helin mana raba hadda maanta haddii la isiiyo guriga hooyaday baa halkan ka hadlaayay maandhaweyto hooyaday waa dhimatay allaha unaxariisto soomaalida waxay rabaan bay kaa gadayaan aabbahay markuu dhintay islaanta aabbahay qabo waxay tiri maalintii toddobada aabbahay u ahayd waxay tiri xoolaha la dhexlo 7 days buddiisi ma qalalin xoolaha la dhexlay tiri dadku cunto unbuu raadinayaa iyo xoolo inay qaataan mooyaane qofku suu doonuu yeelaya hooyadayna 2009 November bay dhimato soo maada garan gabdhaheedii anaa ugu yar
xoolahan hooyaday kor ka saaran ma ka qaadaan ayaday bay laawatay dubir la soo faristay xoolaha waxa Cabdi Cali Farhan dhaxlay yeah 7 days 7 days tadabri bu aabad dhinsana maalinta ay tiri hala dhaxla xoolaha nisugul hooyaday how many years ay mootan tahay ma laga kor qaado xoolahan gurigan wax lagu sameeyo lama yaqaan marka waxa rabta inaa kirada ka qaataan sa doontaan cuntaan samaha hooyadiini marka idin dhashay waa labada gabdhooda waliba ugu waaweyn reerka oo ilmo macalinta ma dheer idinka idin la hadlaya gurigaas hala dhaxlo hooyo culayskiisa ha laga qaado qofku markuu dhinto waa laga kor qaadaa xoolaha yeeli maysaan labada dhagooda malax la idinka geli idinka idin la hadlaya ilmo macalinta ma dheer labada hooyada dhashay sheegaya hooyada baan jeclahay hooyadina hadda jeceshiin waddanka waliba aaminay adaa jooga gurigaas ha la gado ha la dhaxlo ha laga kor qaado hooyaday suuba sabantar gurigaas so aayadayna hunguri bay ordayso waa wiilal badan bay lahayd ha wiilashay rabtay inay xoolo ku cunto hooyadayna waxaa la rabaa in xoogahaas ay ka dhuuqaan kirada siirta ay ka soo baxaysa soomaalidu marka waa hunguri saxankan bariiska ah si soomaali soomaali wuxuu cuno si wuxuu cuno kaliya soomaali si cunto si hunguri bay uulaalayihiin waana ka dhintaan maalin walba so intaasaan u duubayaa waxaan uga hadlayaa waxa weeyaan gurigaas hadday yeelaan cajiradan haddaa wadeen haddaysan yeelanin ayaga u taalla waxaan ka qaban kara mala anugu yib maa milyuun mms danteeday qabsanaysaa aragtiba ii dhiman waxaas yarkaa markaana dhaha saaro amdan tal wuxuu yahay ma dhayma ba meel igu xabaan maluul ba meel igu yaalla ma dahabiya meel igu yaalla talow maxay tahay waxaas yaa kuu sheegay waxaan rabaa laakiin kaa intaa yarba igu dhiman ana maa milyuun ah ilaahayga weynaa waaxid kaha ii raayay ii qaboojiyey kurbadii iga saaray cuur kale ma qabinin ciil baan qabay ciilkiina waan ka biskoodi ilaahow ilma adeertay ha iga qaadi ilaahow ilma adeertay ha iga qaadi kuwi i garab istaagay ee ii heliyey wallaahi haddaad ogtihiin gabdhuhu waxay u baahan yihiin maanta kuwa fadxiye cabsiiyey habar jeclay ka dhalatay ee ku ciilaya yaa gabadhaas boogta aada u yeelaysiin ma ogdin iyo sida idiin jeceshahay ay magaca isaaq u jeclayd fadxiye cabsiiye iyo meeshaad maanta gaarsiiseen isma lahan waa nasiib waa gabar bcaus aniga markii shala tolkay idiidayay fadxiye shaar beenay gashanaysa waxay u qabteen iyada jana la seexinayo welcome to the cadaabta ku rafaan ku yidhi dantaada raaco caruurtaadi ku noqo amerikada ka timid homekaagii aad don stress dadkan waa dad 30 sano dagaal ku dhacay majoritygooda mental bay u badan yihiin don't waste your time intaasaa advice kugu siinayaan gabadha jaamciyadda hayd waxbartay intaasaan advice kugu siinayaa daa yeelaysid iyo haddaadan yeelayninba you choice asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu